السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشكر من تكون سابسين يا يوح الله يقارن Transversal Line and Parallel Lines. لينك الله يقارن Transversal Line يا Parallel Lines كم حكا لحيا مركز تران وارنتي عاش ادي ادي مهيمة جومتري غنا ميلا بدن كاغوري مايا كو انفايا انتحانا دي تايو ميلا بدن ومركز سيفي عان في عان عاشكا وين اللو فهما لوغو العليا ان شاء الله سؤال هذا الناس كوي ديا وي بار لاينز هورن سورينا وا لاين كيبر برادا اسكو ديستانس كا اما ايكوال ديستانس ام اسكو مسافه اسو جيري اي ان وريغو استيرين اغياي كو سالا يقانا بار لاينز ترانسفير سالا لاينز كو حويان سنه وا لاين وخ لو يقانا ان وا لاين ترا او غوبيه ودا جي لو يقانا سماهن غوبيه ودا جي ka gudbiya labada lain ee parallelka waxaan ugu wadaajinayaa markuu ka gudbo waxba ay wadaagayaan wixii ka sameysmay xagee yani ka sameysmay iyaga sheek weeyahay marka bal parallelis ka jam class wari waa muhiim tan class wari aad iyo aad muhiim santi marka waa in aad qaab kale soo wartaa parallel line toosan weena soo wartaa wasarada weena si taam ugu line toosan soo wartaa marka hore لين توصل ما كسرت لين كان توصل ما كسرت بارلا كيك بارلا خلا هذا صور سواء سمعنا سهاد شر هذا ما كسرت كتير ضايع يوم غير خدمة أو قلع كير قلع قلع صار كير قلع أم صان كير قلع واحد سمع ساعة ما سرد قبصه هكذا وشيء ذي سنتيمتر أما مليمتر تمر بكرة هاي صوت أفكا وصار هكذا يقول لسه نسوي سوتشر موت مرقين ما كسر صدح ستمتير كرسو هانا كل حقا على عمدي كسو دوي اوكي سوارتو هالكا على عمدي دبيع ياري سهل مقرس هالكا دبيع يار هالكي هالكي دانا او كوكو انا على دبيع يار سايانا مقرس كدو ماحا سنانا سا اللانكي كلا هالكا صدك بلاويسا طبعا دي عودة سوحرس ما قرأت قاب كثاث صور قاب كثاث ها ديرسين كثاث وديرسين كثاث حمها إن إنا كده لان قسم مهم يوم كتير لكن وين إن سو كلام فبار لواس مركا ثاث صور سا كده ثاث كثاث صور ثاث بيا من قلع كهر قلما مركا وبار لين سكولي سو كلام ولي قد نستاهم مع قاسات قار بار الله يقان هو يعني كسر عنا ترانس شيرسل مركا أنا ميت بان صور تي أوريدي way hey okay wa kan acha raha baro yaqaan waxa kamida bar lines ka ee labadan bar wax loo yaqaan bar lines ma badan waxa loo yaqaan parallel lines ama xariiqo barbar ah labadan line waxa waa calaamadaha jeer waxa soo lagu calaamadaya ama laba mid tan tan laba yar iyo laba yar kimi mid lagu calaamad kara waxa kartaa ha jeer calaamada suuleyna calaamada calaamadood ee tan taliga so hayn kalin ka l ba loo yaqaan lain kan waxa loo yaqaan m ka wax lagu yiri line link l loo yaqaan soo han wax baar leeyay lain ka loo yaqaan m marka buugaanta imtixaanada sidaad ku arkaysaa way way marka kaas waa laba bar line isku waan fahmay soo ma way si fiican hadaba lain kan waxa loo yaqaan lain ka loo yaqaan transversal line ama gudbiye wadaajiye markuu ka gudbo labadii line parallel ka ahaa waxyaabo badan oo muhiim ah samaysmay waxyaabo ma samaysmay markaas marka saas loo yeeyay transfer gudbiye wadaajiye ma waxba wadaajinaya waxyaabo badan waxba ka dhexeeyay markii hore ayaa wax wadaagaya wada halkan wada haysta soomaaha way hayga dhicin gaariga ka dhicin gaariga hay hadaba waxa ku dhex jira way hay hadaba markuu linkii hadaba jaro maxaa hadaba maxaa meesha ka imi meesha waxa ka imaan sad aragto xaglab badan ba samaysmay xaglab badan ba samaysmay ha xaglab badan ba samaysmay xaglab maxaa kamid balan tirino xagasha kow eeda labo tan ka saddex afar shan lix toddoba siddeed xaglood ba samaysmay siddeed da xaglood ayan kala baranaynaa bal xagashan eeban bixinay tan b tan c tan d dag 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 ilaa h siddeed da xaglood سيدي تنحق لات بلا ميمي دانو صو قار بحكا نحيان
qaarbaa isku mida qaarbaa wax isku noqonaya markaa bal aan dhiganno qaybta koowaad waxaa jira waxaas ka samaysmaya oo aan dhiganaynaa aan jeclahay inaad fahanto oo aanad ilaawin waxaa loo yaqaano correspondent angles. Correspondent angles waa xaglo gudboon. Xaglo gudboon waxaa loo yaqaanaa samaysmaya. Waxaas way gudboon yihiin. Hebel hebel waa gudboonahay, isku reerbaanahay. Marka xaglo gudboon baa wax jira. Waxaa loo yaqaanaa correspondent angles. Marka correspondent anglesku are equal ways waa isku mid, waa isku yacni waxaa loo jeeda waa isku hadday 60 digrii noqoto, takaan waxa noqonaysaa 60. Marka waa correspondent angles baa loo yaqaanaa. Way marka xagalaha correspondingka meesha ka soo baxay waxaa ka mid ah xagasha A iyo xagasha E. Xagasha A waa taa. Xagasha E-na waa maxay? Waa tan. Labada xaglood waa maxay? Waa correspondent. Way gudboon yihiin. Way gudboon yihiin. Waa xagashan iyo xagashan. Waana isku cabir. Laakiin ogow, waa marka labadan leen ay barrel yihiin. Laakiin laba leen oo aan barrel ba ahayn, barrel ba aan ahayn ba. Waa nooc mida chanchanad soo ahaan oo kale. Eeg. Ima laba noocaan oo kala. Iyo qabo. Maxaa tiri. Xagashan A. Iyo xagashan E. De baarla ma noqonay. Iku ma noqonay. Waa dee labadan xagood badan. Labadan leen mabaaha baarla maaha. Baarla saxnaha. Laba leen oo saas soo ahaan oo kale. Maaha dee baarla waist. Habaan hedo adi socdaan. Marka lama oran karo. Marka waa markay. Labadani baarla yihiin bay online kana jaro. Ayaa xagashaasi labada xagadaasi noqonayaan correspondent b f waa kamid xagashan b waa xagasha xagga aad usii jeeda iyo f waa maxay iguna waa correspondent waa gudboonyihiin waana isku cabir marka hadday b maxa noqoto soddon hadday noqoto fna maxay noqonaysaa soddon b lagu siiya f lagu weydiiyo waa soddon sababta waa maxay waa correspondent waa gudboonyihiin maxaa kamid a c a g baa kamid a xagasha c waa tan xagasha jina waa maxay waa taas iyaguna waa correspondent waa taa iyo taa haddii xagal loo dhaqaajiyo tana way kordhaysaa yani isku cabir bay noqonayaan d h baa kamid a xagasha d waa taas xagashasna waa saas marka kuwa correspondent angles baa loo yaqaanaa afarta xagalood correspondent angles baa loo yaqaanaa saa fahantaa way macakana way leeyihiin correspondent anglesku waxaa loo yaqaanaa f angles baa loo yaqaanaa f angles F angles baa hee loo yaqaanaa F angles. F angles maxaa lagu bixiyey? Haajir F-ta maarta loo yaqaano, xarafka F loo yaqaano. Labadiisa xaglood ay ka turjumayaan saahaan oo kale. Marka imika la sameeyo saahaan, F angles baa loo yaqaanaa saahaan haddii aan ahagaan sii faafayee laga yaba inay barlinesku saahaan maybe barla saxa maaha laakiin dee waan tusaalun baan bixinayaa iyagu saahaan oo kale f angles maxaa lagu bixiyey hada imika f isku soo gurto xaglahan tusaale imika soo a iyo imaha laguma oran waa soo d iyo imika soo maxaa loo yaqaanaa laba yaraad fahmi karto soo d h ha d h soo qansa ima xagasha d h saahan d h soo d halkama taalo hna halkan imika halka haddaan ku sawirno soo correspondent maaha soo ma gudboona hadday imikaan f u sawir ftu soo saas maaha balaag fay sawirayaan markaad f sawirto barlinesa markaad aad f ku sawirto haddii xagasha xagalaha hoose ee xagalaha hoose gudaha ee ftu ay leedahay ftu soo xagalamaa lahadee taa iyo taa de xagalaha halkaa ku yaalla correspondent loo yaqaana marka macnaheed weyaan marka f-tan xagga ma u jeesan kartaa saasoo kale way foorosan kartaa saahaan oo kale saasoo kale dama garatay imika tan oo kale qaar ay foortan kutusayaa imika c iyo g oo kale c iyo g soo correspondent maaha baleeg soo g halkama taalo aan halkan aan ugu tuso cna soo halkaa maaha soo correspondent maaha balaag f aan ku sameynaynaa efta lugtida waa tan maa
mid kale baan ka dhigno townhall. Marka kuwaana wax loo yaqaanaa crossbone angles. Waa qayb talabaad dhigana wax ka mid ah loo yaqaano vertical angles. Vertical ama opposite angles loo yaqaano vertical kuwa saasade. Marka opposite angles ama wax loo yaqaano xagalo foosaar. Xagalo foosaarku iyaguna waxa weeyaan xagalaha iska soo horjeeda A iyo D kale, C iyo B kale. Dhammaan waxa loo yaqaanaa waa xagalo fudud saara, waana isku qiime, waa equal. Haddii tani B soo noqoto, C-na soo noqoto, waa saas. Marka maxaa loo yaqaanaa vertical angles baa loo yaqaanaa. Marka kuwaasna waa inaanad ilaawin. Waa qaybta ta saddexaad ay ka samaysmo meelahan waxaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah alternate interior angles. Waa xagalo gudeed talantaali ah. Xagalo gudeed talantaali ah maxaa looga jeedaa? Salahan. Imika. Xagashan C. Iyo xagashan loo yaqaano F. Waa xaglo. Gudaha ku jiraan, yacni maxaa gudaha geliyay, yacni bar line dibadda kama baxsana, bar lines oo ku hoos jiraan, tanna F-tanu ku hoos jirtaa, F-tu xagga ku hoos jirtaa, marka dibadda kama baxsana, B iyo H dibadda kama baxsana, marka kuwaasaas loo yiri waa xagga gudeed, talantaali ah, marka talantaali kuwaas C iyo F waa talantaali, E iyo D-na waa talantaali, waa xagga gudeed talantaali ah, marka bar lineski markuu transfer talan jaray, xagga gudeed. Talantaalina way ka samaysmeen, waan isku qiime. Qiimiga C aan 40 ku siiyo, waan F ku weydiiyo, waa 40. Haddaan kuraa maxaa 40 u tirina, waa talantaali, xagga gudaha talantaali weeyaan. Taasna way la fahmo malaynaya. Kolleyga waqtiga waa dheeraaday baan malaynaya. Waxaan waa haray 4-aad, iyo 5-aad, iyo 6-aad. 3-aad insha Allah waxaan raacinayaa video-ga dambe insha Allah. Halkaas ayaan u joogaysaa. Intaas si fiican u fahan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.